waxaan maanta halkan dhowr qodob baan ka hadlayaa ugu saabsan ninkan Faisal Cali Waraabe la yiraahdo. Waxaa mar walba saxaafadda lagu arkaa hadallada badan oo iska hor imaanaya uu isagu leeyahay. Waxaad arkaysaa caawa isagoo wadani raacsan laba cisho kabacdi kulmiye la safan. Horta anigu haddaan nahay dadka deegaankan ama mas-uuliyiinta deegaanka ka soo jeeda waxaan u naqaanaa qof prepared oo hadba ciddii ku shubata u hadla. Waxaan aad u arkay maandhow takliib uu soo duba leeyahay kuwa meesheeda jooga oo haddana qalbiga billaan ka jecel. War billaan waa annaga, waa dadkayaga, boqor burhaanna dib jirkaagaas kale waxba kama sheego. Soomaad garan. Markaad leedahay dhulkayga, dhul aad leedahayna ciidamo joogtay, adaa qariib ku ah. Waxa aad mar walba ka hadashaa waxta dhulka waa loo soo dagaalamay. Warshale markii isaaqa dagaalamay inaad isku darto Faisal waa ceeb. Adoo annagaad basaas noohay. Waad isaaqa noo soo basaasi jiray. Soomaad garan. Ninkaagii dadka basaasi jiray inaad maantataada waa loo soo dhintay, waa loo soo baabay, ceeb bay kula tahay. War waa lagu yaqaanaa. Annagaad weligaaba noo shaqo jirta. $1 oo daaro leeyahay ma weligaa shilin kale isaa kuma siin. Ka waanto waxan aad mar walba ku hadlayso. Haddii kale Hargeysa dhexdeedaan kugu garaaci doonaa. dib jirkaagaas kalena boqoradayada iyo salaadinta iyo dadkayaga waxba kama sheego. Dadkan iyo dadkaad ka hadlaysana ma jirtaan, waa walaal Ilaahay baa dadka wada dhaliyay. Haddaad dhimanaysay haddii kaleba dadkana adaa marti ku ah. Ilaahay ka sokow dadkii dilhaa jiray baa. Wasalaam.